bismillaahirrahmaaniirrahiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadeyaal meel kasta oo idinaga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka iyo sugaanta oo idinkaga imaanayo telefishinka dowladda jubbaland islamarkaana aanu barnaamijkan kaga hadalno wax walba oo fanka soomaaliyeed ku saabsan todobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa marti igu ah oday cabdulle oo aada wada garanaysaan ana jilaal soomaaliyeed oo in muddo ay dadka soomaaliyeed ay si gaar ah u garanayaan islamarkaana dhowaan soo gaaray magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose oda cabdulle ayaan ku soo dhawaynayaa telefishinka dowladda jubbaland xaruntiisa dhexe magaalada kismaayo oda cabdulle sadhow waa dhowahay socdaalow aada iyo aada u mahadsan tahay waana ku dhowahay barnaamijkan fanka iyo sugaanta ee telefishinka jubbaland aad baad u mahadsan tahay cabdulle intaan su-aalihii muhiimka ahaa ee adig kugu saabsan aan u gudagelin maxaad shacabka reer kismaayo markaa aada soo booqatay aada ugu talagashay ku talagal kale ma jiree horta sideeda laba tilaabo talaa ka dhalataa la yidhi shacabka reer kismaayo waxaa ka horeeya iyo maamulkoodaba madaxweynaha golahaysa maaragta baarlamaanka wasiirada dhammaan shacabka reer jubbaland salaan kal iyo laaba oo wadnaha iyo haddii sambabada iyo baarka iyo duudka iyo madaxa iyo wejiga iyo indhaha iyo afkaba kasoo go-day aan u gudbinayaa aad baad u baasantaa waxaan filayaa inay salaanta ay kaa qaadayaan oo ay ku daawanayaan way oda cabdulle runtii waxaa tahay jilaacaana oo runtii dadkii hore ee soomaaliyeed ka soo haray islamarkaana ka mid a bulshada soomaaliyeed dadka ugu firfircoona iminka jooga soomaaliya ama guud ahaan wadamada adduunka meel walba ay soomaaliya joogto dadku keliya waxay ku yaqaanaan oda cabdulle bal magacaago saddexan iyo waxa oda cabdulle loogugu bixiyay bal adoo igaga sheekeynayo kuwa reeri mays marar badanna waa lay weydiiyo su-aashaas iyada ahi ma aha mid iyo cusub hadda horta aniga cabdulla oday aa lay dhihi jira markii hore ciyaalka istirira iyo waxyaabaan kale celceli jiro cabdullah ka odayay aa la dhihi jira cabdulla oday aa la dhihi jiray kabacdi oday cabdulle say ku timid intaanaan aadin waxaa la yidhaa aniga cabdulle cabdi maxamuud dadka waxaan filaya in magacaaga ay garteen oday cabdullena sida iigu baxday gadaalay ka imaan doontaa waa sheegi doona aad baad u baasan tahay oday cabdulle runtii waxaan rabaa markaa inaan kuwediiyo oday cabdulle xaguu ku dhashay waxbarashadiisii xaguu ku soo qaatay bal waxaan rabaa in dadweynaha aan la wadaagno oo deegaankii aada ku soo barbaartay meeshaa ku dhalatay waxna waa meelaad ku dhalatay waxna waa meelaad ku barbaartay waxna waa meelaad wax ku baratay waxna waa meelaad mar tagtay marka anigu waxaan ku dhashay marka hore dhalasho ahaan haddii la yidhaah gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan degmada aadan yabaal aan ku dhashay oo markaa ka mid ah degmooyinka gobolkaas degmooyinka waxay ka mid tahay shabeellada dhexe waxaan ku soo koray magaalada xamar waxbarashada wax saasa maaqa waxaan ka jibiyey waxa la yidhaahdo horta tee shahaadooyinka ugu sarreysa adduunka ee la qaato tee ugu sarreysa kolley dadka bh d na way dhahaan aad bay u kala duwan tahay b h d horta b h d waa qaata anugu waa sax waxaana ku qaata dugsiga sare sax ee muuse galaal maasha allah ee muqdisho ku yiri intaan dowladda burburi ka warana oo marka shahada see lagugu guddoonsiyay marka waxaa laygu guddoonsiyay haddaan ilaa iyo markii wadi lahaay ilaa iyo markii haddaan wadi lahaay b h d inta dhaafo wada gudbaan waxaan ahaa lahaa nin wax wada barta waa wada yaqaan la yihaha walow aan cilmigu dhammaan aada umahadsan tahay cabdulle runtii waagaagii hore markii aan dib ugu laabano aad fanka soomaaliya aad ku soo biirtay qaabkee kugu suurta gashay arrinkaasi horta wax walba waxbay ku yimaadeen anigu fanka waa jeclaa oo sax fanka aadaan u jeclaay markaan jeclaadana isla markiiba horeyaan ka galaba
oo si fudud haa anigoo idaacadihiiska dhigasto heesaha iyo waxyaabahaas maqla waxaa adiga waxaa soo galay sanadadii 1977 ama 76 meelahaas dagaalkii ay dareeri jireen Soomaaliya Itoobiya. Marka riwaayad la dhigaayo oo la yiraa kibirkii xaggee maray kobosh kobashtu waa maxay oo ay dhigayeen obollada kooxda Hegan, Allah u naxariiste uu sameeyey Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariisto, Allah u naxariistay u badayeen dadkaas waa wada anna ka meheri doonee Xasan Culus oo taraafiko nin la yiraahdo oda Jamcaale ku metelay. Marka wiilkiisa intuu imaada lahay isagana Allah u naxariistaya waa Saciid Miraxayda qoray isiyo la qoray dagaalka jabhadahan ka qayb gala hawlaha. Markaasoo ma qorayaad u baahan tahay yaa qoryahan guriga hortiisa yaa la qoray dacal madoobaada kasii qaaday socow lahay ma ogta qorigu saas maaha arsoco horta qaabaad ahaantaas markaan arkay waa markii koowaad oon galeed adiga lacagtaydaan ku galahaa oon riwaayadaas ku fiirsaa waa degmada howl wadaad ee ka dhacaysa waa ogolaado waana jeclaasta inaan ka qayb galo todobaatan iyo todobadii ahayd 78 waxaan ku biiray xaafadda Xaawataaga isla degmada Howlwadaag ka mid ah ururka dhalinyarada ee joogay markaas ee la dhahay jiray ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed aan ka mid noqday qaybtiisa fanka afarta xaafadood waxaa ka dhici jiray adiga arbacada xaflado maya tartanaba naga dhacay tartan fareed la yiraahdo maxrigjiid ha noqoto ama kaas ha noqoto marka waxa jilitaankii saan kolba kan uga dayo kanba kolo uga dayo adigu ugu hayay meeshaas waa ku soo baxay 79-kii bishii October yaanan dhihine September dhexdeeda kooxda halgan ee ciidanka guuloodayaasha ummadda aan ka mid noqdo imtixaan iga qaaday Octoberna waa lay shaqaalaysiiyey sida saan ugu socday 80-kiyaa la gaarayo waa laga soo gudbayo waa la riwaayado waxaan ka qayb galay sanad guurooyinka iyo waxyaabahaas aan ka qayb galayo barnaamijka ciidanka loo dhigaayo aan ka qayb galayo waa la soo dhaafayo waa tii dagaal dambe oo la yiraahdo dagaalkii Balanballe iyo Dogob iyo Galdogob iyo halkaas lagu soo qaadi jiray Itoobiya Soomaaliya u dhexeeyay sheekada la yiraa wixii dhiig loo kaca aan sameynay weliba waxaa sameeyey kooxdu waa ku goobato waa laysugu tegay adiga waxa ugu eraya badnaa Cabdi Salaad Qaarey oo haddaba nolol ku ogaay Cabdulle marka Cabdulla oday maaha inuu awel waa sax oday Cabdulla taa leedahay habar sneen oo Allaah raxmad siraad diiray Yuusuf oday Cabdulla marka sheekadii wixii dhig loo kaca la yiraa ma waadan arag dadka tagaya ma waadan arag dadka dagaalka gala ma buubaba ahay ila gasha asan waxaan lahay cidda adaa ugu dhig roon diiba la leeyahay waxaas maaya waaba diidaba aadi maaya dagaal uma socdo waa sax idaacada ma dhageysatid meeya san maya joornaalka ma akhrisid meeya joornaalka xoogay waa in la yiraa xaashada xaasha kale iga sokaysaa hadaan fiir waxay tiri idaacada ma dhageysatid meeya war waxaa noogu aada haddaan aniga adigu inta qaad soo qaato dhexda dhiganno ku sheekaysano war adaa iigu aadaan lahay odaa Cabdullahi caabay dadku waa shaqo tago waa la dagaal tago waa kaasoo wixii dhiig loo kaca la yiraa hay caaban wixii dhig loo ka camal la yiri ishaada ay tusaal dakhtar maata ma waxaan arkaan aqaan halkaas anuga bilaabayo cidda adaa u dhig roon soco adigu dagaal gal halkaasan warka ka bilaabeen markaasay waxay lahayd war adiga maxaa kugu dhacay maaniga dagaal gelaya maanaa dagaal gelaa oo yaa hadda gelaa marka intaan hadda anaga heer Cabdullaahan wixii dhig loo ka camal la yiri ma rag iyo dumar la kala baxsan adaa ugu dhig badana soco ana ilmaha la sii joogaa
مرك دمبين زون ور يودان الله ما أف مثلا إدن بس أنفعه وي ألا ما سترنت ووقت دير في قادة نسادان ما أقول دراها حتى أنسي وادو ودا عبد الله تاسي يكون بحضر وي هذا ما سنتاي ودا عبد الله أنت إن بدن بدك مرك يكون داون يان أما شيء كوي إن كاي أنت فنك أتكون حجت أبو حساب ناين كشخصيا أهم ودا عبد الله مرك التياتر كأتصور كرسه waxaad ka heshaa inaad dadku aad ka qoslisiiso mid waxa mise waxaad ka heshaa inaad adigu sumcad iyo magac si yarto horta qofku waxba asagoo ma iska dhigi karo dadka ka dhigi karo dadka dadka haddii shacabku ku arko inaad fanku wanaagsan tahay iyaga marqaatiya waa sax haddii laakiin adigu isoo aragtay inaad fan wanaagsan tahay أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أنا أقول لك أن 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 waa adiga nafsiida waad soo banigto adiga kugu salaato ka qosliyo jira buuxa hey waraadan ku tala gali oo inta qof wax ku yiraa wax dhaad istiraa oo qosolkaaga darmaad ayay maxkamada mara waxa jirta sheeko adawaska guud mara aan baadiye ka imaanayo awala shaqadoon la yiraaho gabar walaashayo biladka joogta aan u socdo ka badan aan sharabo in shaqan shaqal la isiyo shaqadaasna markaan shaqaysto loodi oon ka imidna ay kal tahay in ciilka inaan inta ku laabto aan rabo inaan ka shubo kalkii looda soo dhawoon sidaa ku soo baxay ah waxaa dhacaysa guriga maaqa war gabar ila dhalatay oo mulaaxa la yiraa yaa yaqaana salalahay maxaan mulaax maxay ahaad salalahay mulaax waxay ahaad waa walaashay waxay maxayna calaamadaheeda ku sheega sida xoolo dhuma camal ay horta waa mar baarka afar dib oo iska soo horjeed ay ku leedahay qof magaalada jooga oo dumara oo asturan na baarkiisa cidna dib ka fiiri mayso waa sax lamadaa ilkoodoo korena waa ka jaban doon ratiya koor ku goondhoweeyaan la markaasan qosol ku dara anigii yaa ratigii koorta ku dhifta iyo afkeeda iyo wixii waxaan ka sheekeeyay intii ku soo dhacaan qosol yar iga fakar aad baad u baahsataa marka la runtii od cabdulle ma loo malayn kara inaad tahay dadka ugu nasiibka xun maadaama waagii hore nabadda iyo bashbashka soo joogtay haddana waddankii marxaladaha kale gudisan aad joogno wallaahi haddaa ugu nasiib xumahay socdaalo أنا ما نصيب فيه سبب طاقة ما شاء أنا جو وحياة بدل عن صوار كاتن صوارك صح نبكي يا بربر كنت ولا عاينا هذان لقولا عرار إن كل يواجهك هذا وسام كقول لعنا ولا لها صومالية وكل عاية وحنا نصيب حمان هو يقول لعنا مجران إلى أنا يبارك يجي وح هذا لغو فرح سنة يا أدولي باب ولي با إله لغو ما هدينا يا الحمد لله رب العالمين وي سؤال شكرا لنا كودي حويان دادك فنك هاجي أزلسو قشين انت بدن وايد انت الله ونحرستو واحد شري وحيا بدن دولد دي سوماليا أتصو مرتي بل فنك يوري هي سامرك القاضية لايبا لغو قاضي شري قلب بدن با لقراع شري حد فنك سوماليا دول أركتا وبا لغايا بنا كمبيتر كلية وكوشا قيرية بل عطريقين إن الله شارك horta niyaha noloshayda ha ka dhigin in adduunyada inta mar la aas aasma weli nool iga dhig adduunka meel dhaxaan kala soo qabsada inta da'daydu tahay na tahay fanku hadduu si soo ahaa canugu ilmaha waa la dhala waa la koriyaa waa guwa la xambaaraa fadhiya waxbaa la baraa gurguur gurguur haday bartaa waa istaagaan tilaab la dhacay bilaabaa derbiya ku socod fanku marka markiisu hore idaacad lef looga heesaayo laga bilaabo makarafoonka maanta saasa heestaasi ku gudubtay oon wax ka ida lahayna jirta waa sax waxaa ku xigtay cajaladii jeeda digsiga ahayd hadda taasaa ku xigtay oo iyadu kayd yeelata waxaa ku xigtay kan weyn oo hadda maaragtay la yiraahdo
كان يكون ردان كان ما كان أنا إذا كان مسكين لو استعماله صان لو لحقلي أو وحول بقاطه من نرجعها تاسات كمل نرجعها فانكي حقي سمر كان عادنو استجنا نفتي سوال وعروش أول كتار يا كابان يا فيولين يا فيسارمون يا سكسوفن يا كلرين يا أبقى غلب وبيش يا وحاسا الله تمجرة لما أن هالمهلا الغشبة صح هرتا وأمر وأقهم بليين يا فرصة ماذا على الجار ما شاء الله مرنا واخد علي لا يا هي نك هير كاس جار هرتا وعد دالي وحواس وكوب لكن وحاو كل علي لا يا وحاسس أو كي كتار كتوما وحوني لهاي كي كلو موسو محيا بها صورنا دو هالمال تطلق تكاليكي سلم روجيها مال انتيس قاي متسان ليا تطلق الله شغي لهاي بيل وما أقول وصح وقاي ما حاسد نما صعودا لو كم وقت ويه هذا ما صدر ولا عبد الله دلقوا ليه لهذا فنك الصومالية ماشي كي قلنا كصح حقيقة لك سحلك فنك الصومالية ماشي كي قلنا كصح وقت يالي تشوف وحان ليه لهاي كو هرتا وحان قبل لها بلهاي ان رياضة اللي سمينا هلا اسلوبي كو او مرتدو وحي لادا هاي ميلا اللو مارو اديقا مركات اللوات قدك اتربتو عبتا ماشا دوسي اللو داي حوغي والا قجير يا هيان ماركتاي بوسف قن يان ملوغ دالا قرنك هاي او هلا اسلوبي يوسو قانتي صوماليات يا فراها كبح كو او ولا هي ساسان ربا ايو ساس ايو وحيابهاس ايو اول با انو ناس كغلوخدا الفرهيغو غارن ايو واجر جرتي موقتا هي يا غراس كافر ايو واجرتي موقتا حتى كو هاي ما لا ربا تيمدو كسيخو وا كسي ديرا الا اسلوبي تاس وا قرحنتا اي مد كاله الكو كو هيسا يا نفطودا اما اسغو هسو توبتو اما أما قفك لها ككو بيستي حوغي إنو استشبليني يو حق مارتا أنشح اللورو ومد صوماليا دو سنكتكي واكو طلي لها إلا طلب بحنانكو أقا هاي صحبالو هذا ما قلت عبدالله برشد الصوماليا مركي ميلها كوغو أركان أما ميلك السؤال مرتيو أدلكي الصومالي إدي بدي أديو كلا قاب عنكي بيكول معامل برشد برشد واد كل شيء السدادة، هذا سكاش أكتر، وحقيته، أنا فنك كرات الله، أن ضد بدانو تاجر رجال الله، ده كم صار؟ ده إيجا مصر وحقي موجي، مش أنت قو أنت قلت ما دي أنت إيه هم بليس أنت السلام تي أنت وهاجي هرج قايبك جوكتا يا سيكا باب سيكا ايو انت دمب يا انت دمب انا الليل عصب ايو انت سبا دي ولي اي تاجر ريال ايين بلشد هير كان كجوكو ما عبر كره لكن ما العي متان او جراهان سلاح صعد الو عبد الله وحاجر سياسيين تا اما ضدك عنك اما الصومالي هنقض اما ملك سدونك وحبايت انترستي ام واحد الحيسيه جيران adiga waxyaaba al xisiiso sida ciyaaraha oo kala ma kubad lacagta noqoto basketballka waxyaaba ciinki ayaa xisiisa marka arimaha bulshada laga hadlayo arimaha bulshada horta ciyaaraha adiga waxyaabahaas iyo qaababkaas horta fanka naftiisa waa arimaha bulshada sax kaas waa xiseeya haye sportigana waxaan xiseeya kubada cagta haye marka la dheelayo football iyo waxa tiraha ma qana waxaad ku tilmaanta laakiin أنا قاعد لما تاجر أنك هين كحاس صومالي أو كحان بارك إسا كحبل أنا هبل كها كحد هبل سانا أرسلنا لليفربول أنا أنت أتكتا أنت أتبفرد إذا أبد كمان دقيس أي هذا ما ما رب هذا النوع تابعهم في عنا لدى الساس تراحة صومالي أنا نو تاجر أي ما دعوة تمرك سفة أنا نفير صدا أي أما هت يلو دوبن ها أي أما يدو الله فاها أعطوه قرونكا وافر تدوه لي بددك وعاناي أنو حراتي أقفك كوري سبيرت أو يربلا يهلا موصاص يهلا موديبا كوبادة كوبادة موديبا مو كوبادة ساسا دوية للا انت يرى ددك سانكا ليرا أنو إن لا كره تبارك حتى ميلانكا ليه فرديس وي أدام أدام عبدالله بركالي حيامي كوكو حساب بناي أما كوية كوبادناي انتي أدنو ليدو يدل لبا مهل إيجا سوخو
نيهو ياب يا حيسو اي ادي لا اسكو دارو اي وحسو دوما واصح horta xiiso waliga inta xiisan iska xiisi jiro aan daba tasmaayo waa u xiisoon waa otimid haa sax kolba meeshaan tago iyo dadka Soomaaliyeed iyo adiga bulsho la dhaqanka iyo adiga laba ku roon yahay umadaas meesha ay joogtay ku sheekaysanayso hadal aan turxaan lahayn ay ku sheekaysanayaan waa xiiseeya waa good waxaan la yahay good haatri good wanaagsan waa good waa eray marka English ama waa wax wanaagsan oo kale hay adiga qadkaaga bixil marka Soomaaliyan ku hadlay waa sax waxa kale aan jecla socdaalow oo jacaylka waa tan soo sheegay waxa la yaab ila ah magaalada hadda Kismaayo la yiraahay hadda aan joognay TV ga la yiraahdo Jubbaland labaatan iyo sideed sano aan moogaa waa waqti aad u far badan kun sagaal boqol sideed iyo toddobaad ayaa igu dambaysa maaqay isku naqa khali waa labaatan sideed aad sheegtaan walaal yahay waa iyadaas waa sax intaas ma ku ma ka maqna sax waa imaday taageerayaala ii jooga kuwa iga dhintay kuwa ii dhoobad waxaa soo dhammaan xiisayha waxaan xiisaynayaa maamulka ka dhisan waxaan xiisayaa TV-ga naftirkiisa waxaan xiisayaa maamulka TV-ga waxaan xiisayaa badan xeebta waxaan xiisayaa hadii laba ku rooyaa geedaha Kismaayo iyo ku yaalaya nimcada iyo nafaxaadka iyo khayrka Ilaahay ku manaastay aan sii xiisayaa marka xiisaygu ma dhamaado inta naf ugu jirta waxaan xiisayaa hadaan baxo waxaan xiisayaa iga hor muuqan doona yaabkani yaabka hadaan kula yaabanaa su'aal badmiga waye marka waxyaabaha yaabka oo tusaale igu soo wada wax kale ma jiraan yaabka adan maxaan kulahay ama wax kaaga ma sheekeen miya wax yaab may xiisa iga sheekaysi xiisa ma kaaga sheekeen yaab hadaan noqoto miya waxyaabo badan ay igu yaab badnaa haye anaa marmar geesiyana marmarna fulayaana haye maran waxaan isiri maya haye maya oo cabsadan isiri maya maran waxaan isiri ogay ama min darra iyo waxyaaba iska jirjiree moqtahay marka hameen habeenada kamida anoo iska hurda oo saar u jeefa annay shakisano islanayahow qabyaalad qashana ajra ama qabiil lagu dila dariishad iyo fureedna ay aan u jeedo si saana u jeefo dariishaduna xaggaas taha sax takabaan agsura naraan surto surwaal iyo shaar iskor suran iyo koofi kor saara oo allahay aan indhee kala qaado dayxina waa soo baxay moogta ninaaba taaganba tabeeluna waa socota saana ileeda marada qayb ka mida waa kuma yaa waayo taba aan ir marka marada lehadla gacana ii noqoto soo camale moogta haya waa soo socda haya waa ku imaana haya dama sabar maxaa kugu dhacay leeyahay ilaa cuudu billahi sayyidan rajiib iska daayar waa qarway ana waana ceeboba waliba had yaa la yaab ya ceeb isku darana igu naqalta reeriina waa kiciyay waana dharkayga waxaan ka waa sheegay cajiib arunti wadad runti ma muddaa qof walba oo barka kula fadhiya ama kula jogiro xataa hadalka ku yaraanay markaad u sheekeynayso inoo si ku qoslay awgeed horta niyahow dadku inuu qoslo waa wanaagsan waa sax in lagugu farxaana fiican maasha allah haddii lagaa naxo qasarteeday leedahay qosolkuna waa dembiyaa la yiri naftiisa balse waa caafimaad haddana xooga haa qofkii inta la arka laga ooyo ka war dhibkeeda leedahay kadeed masaayar dhibaato joogta ayaa waxay un qofkaas lagu arka waa sax qosolka nooro in la qoslaan jecla taas ka sii qurux badan nacam wada cabdulle runtii heesaha shirabka la yiraahdana mararka qaarkood aad baad u sameysaa ama aad u qaadaa
kismaay ma kasmeeso wax sharaba ama bulshada ugu gudbinayso ama sheeko xiisan leh oo aad maanta aad leedahay bal socdaal waa laga yaabaa inuu meelo badan ilo weeyo aan u gudbin lahayn horta heesta sharabka la qaad haye ismaalaha waa labay kaliyeen haa waa sax sharab haddaad maqasho xoolaha marka la lisaayo geeloo kale iyo loodoo kale afar naasay leeyihiin haye marka geela ka soo qaad labana maa lista waa sax shirbisaa la yiraah shiribna haye waa iyagaas un gabaynaba hooyaaleye hooyaaley la isma waalwaalo ayaaleye hooyaaley hooyaaleyey hooye haye kan heley waayaayibow heley waay ay bal hadda mid noogu dhufo waxuu ku saabsan yahay waxaad nala jeclaato ama nabad ha noqoto ama kismaay ha noqoto ama horumarka soomaaliya gaadhi ha noqoto wixii markaa kale qumano bulshadu wanaagsan horta wuxuu waxay ku fiican yihiin in laga soo fikiro ku arkayo hore ka dhe na suuragal maaha kismaayo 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 dalka waa u kow adalifisa aniga haye hadda kismaayo dalka waa u kow laba mata labada kale keen ma adaa he keeday waya kismaayo marka dalka waa u kow haddaad adi laba ka dhigtay kheyraadkii nimcada ku jirtana waa u barako waa u baraka soomaa kaafka saar marka haye adiga igu bedel qaaf iga dhig ku jira haye khayrka kulligiisna marka maashaallah kismaayo dalka waa uko ku jira khayrka kulligiis kismaayo dalka waa uko ku jira khayrka dalka ku maashaallah haye dalko dhan waaya wax kismaayo dalka waa uko ma ku iri ku jira khayrka dadkiisa waa u barako ma ah ku jira dadka kaafihaadha kaafiha haa waa qorna haa ku jira dadkow kaafiya haye kismaayo dalka waa uu kow ku jira khayrkow kaafiya ha kaloo diga rabtaa shirbu halkaas haye aad u baahsantahay runtii waa wax markaa ilaahay ku siiyey haybad iyo karaamo maashaallah ilaahay baa maadis kale wada cabdulle aad baan ugu faraxsana maanta inaan hortaada soo fadhiisto aniga oo cabdinaasir socdaala oo jubbaland tv u shaqeeyo farxad weyn bay ii tahay runtii waxaa taa dadka soomaaliyeed dadka iminka loogu jecel yahay oo runtii aynu ku faanayn haddii inu nahay dadka soomaaliyeed waliba dhanka fanka noqoto waxaan rabaa inaan su-aalayna markaan gabagabadeena aadno bulsho fara badan oo soomaaliyeed baa markaad cabdulla ku jecel oo ku daawanayso dalkii soomaaliya intii aad timid iyo hadda inta aad joogto kale fariintaada adigoo soo koobayo aad kaga faa'iidaysanayso barnaamijkan aada baad u mahadsantaha socdaal salaamahana aanan ka ilaawin socdaal anoo ku salaamay cabduqaadirna salaamaya farsama yaqaanka cabduqaadirey aniga meel kaama tegin ewalba markaan baxay ugandaan gaaray ugandana waa isku aragnay sidaan ku joogana waa ogeen oo kaaga sheekay ma ummad soomaaliyeedaa joogta qaxootiyay ku ahe kadeedaana ku haaya kasoo naqdaanana jeclaalahay oo dalkoodii hooyo yimaadaan waxna ka qabsadaan gacan shishay waxba nooma tarteen haddana kuwa dacwadooda ay maaragtay dhammaad dhammaadka u tahay alloo fududeeya waa ugu daraynaa ummadda shacabka soomaaliyeed meel walba uu joogo allaha barakeeyo allaha maaragtay isu soo ururiyo dalkaana allaha midnimadiisi iyo karaamadiisi iyo khayraadkiisi waa ku jiryaahe kuwa garta allaha naga dhigay ku heshiiya waa ku heshiiye la-adnahaye waya waya waas insha allah kuwa madaxdan waxaan leenahay dhammaantiin ba insha allah inaad heshiisaan madaxda waxba kama xuma waa sax madaxda kaliya waxaa ku dhex jira madaxda maamulkan ha lagu heshiiyo haddii la yiraa ee laysla garto markay tagaan ajir afuufaad ninkiba maaha kaadshale intaad isku ogeeda waa soo naaba waxuula arrintaas waa suxo weyda marka jiir afuufkaas allaha ka saaro madaxdo ilaahay qalbigooda heesu soo dumo burcadna heesu mariyo
تاسان لهلاي وركي كوسو كوبر إذن كوا دي عادو مهاتسان تي في كان جبلان تي في أنت داوان يسيو أنت مغلا يسيو أنت نسجدنيو كل أنا وايد المجمعة عابي كرا وايد ينجي دواني دي شيك شيك كرا هبل هبل وايد ده كرا لكن كما قاري وحان كحصية أو خصو قاب سنة إذن كو إذن راليو يريا وين بقى شيك كرا سعودال سعودال أو برنامجك قمرتقاد إيو فرصة ماضي عبدالقادري يا مامولك أو نمبا شعبو آدي آدان إدين سلامي أقول دم إنا سوق بقوي كلية شلون نص حرة هذا حرة أم مرة هو حرة إنا هو إيه كذا مرك وحرة الدنيا إن لو ده جامد كم ده شيء كوي كذا أمر وايد هذا يقول أيه وحقك داو ده رسيت وصا أيه مرك إنا داون إنسان تلفشين كدولة دي شبلان ده عبد الله أيه برامج كذا قلت قلايو imin kara waxaad ku soo dhawaataan ruwayad oo markaas oo Cabdulle ku jiro aan idin leeyahay oo Cabdulle iyo wayeesi aan ku soo xusano dib ayaan gabagabada barnaamijka isku la soo laabaneyna aray warramo hadana waxay sheeg war nabad lagu sii leeyahay kamaqal annaga labadeen waa tashanay labadeenu waa tashatay ha haye waxaan ku soo helnay ha san hore ma u sheegay ha gabadhi aan soo helnay waxaan sugeynaa hadda adiga iyo waxaan isku tusaynaa adiga gabadha dhalay adiga gabadha dhalay duqa gabadha dhalay aanu iimaanay waa ku tusaynaa niyo meeshaan ugu ceebeynay iskiit maya ma jirteen ha haye maado aan arko isu kaaya geeya anaa baa hadduu yareeyo hadda uu yareeyo هي مركه الحمد لله يا رب نصيب نصيب لي عنا هي وحربني حاجه قبل دادي قبل دا سعديها قبل دادي سعديو ها انا ربني هي انا هي ايضا قصعني ويل صاحب كان انا سينو ها سو دونت ربنا نصيب انا هدا ويل اجري قربدان ان كدونا ويل كو وح الله لي وح ارتي شيخ حاج دويو يا داق يا لعك وح ارتي واني سي ويل كو واني سي ها قرت مساجد بدها مركار سلام عليكم. حلو مع السلامة مساجد. هيا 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 هيا. مركار كار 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 ها أضيق أبداً كور كنة مركز تري ما حيت وعد أنا جبنا كود دولة نمي تري هي هذا جمال لي كور كير ها أنا قو هذا جمال ربع مرك هذا جوا كجرة جوا كعصر أنا جيران قبى هذا يا شنعف ورمقل بلا يا بيت طلع عنكبوت هذا نو كنت على الكجرة فوين هي أنا جوا واحد تنبه نودر سنين إسكر هذا نوع عنتاي ولا رجال وقال لي هذا وحواي جبرت كعب سمايه ودقان كعب سرايه ان يرها لي اهاتين جبرتنا هلي جايو وحاد اللي ربتين ادها وحن كبقى يا صاحبو حتى تقضيك سان كنو قطيه قبرت يا دان كسو هور استاجيننا انا تكسيد درتي قبرت ارتقورو قيادي وابطي كور لايقا تصي من شاكدا اني شاكو نغمايه وحي شاكا قبرت كورو قيادي واتات كور يقا تستيني وكورو قيادي هذي نمسا انا هذا guri ma aadeyno annaga ku keenayna gabadha ii keenay maysi maye sababtaadi ugu keenaysan xayda guriga aad tagaysaa aniga waxaad leedahay saddex kelmadood oo yaanu taga gabadha oo gabadha xaan ka jirsha waxaad leedahay saddex kelmadood aan ku sheego saddex kelmadood ha sooto waxaad leedahay xaajiga ma saragteen oo ku dhalay adooga ma saragteen adooga salaam kama horeysa maya ma salaama ba salaam tu waa caadi muslimki gaalada ka dhacaysa ما بانتي بس وعها هي دقة مسارتين هي وحمكوش هاي
مايا ورطب سلام سلام وقبل كو سلام كو سلام سي تري ها كو يوي حاد شاك تنبضو ما جرت ها كو ما تري ها كو اضيق مي ساركتين اضوغا يري مي ساركتين لم لم متاي ها سنسة دحاد وحاد لا داي وحما كوش هاي وحما كوش هاي ها ايه واي شاكي الا مركا ست احداد اعد احديد شاك كذا ماشي بسيوة سيوة ها وايا اسحلقام ها ما لا اسحلقام عليك اسحلقام واي وما أصنت حلوين السار مركا تقول قاعد لأني لازم نأكل السيانة هاي حلي السار مع السلامة هذا كامل لك العاج نبت قلي أوكي مع السلامة إلى هاي جنة هاي ذكر هذي الله هو أنه مو هناك حتى نقول قوقو تقع صلنا ولا يري حاطشك نبض ما جرت أصي نبض لا هذا صلى لك كتبنا ضوقة ميسا ركتا أصي حا لا هذا صلى لك كتبنا وهم كوشك أصي ها إلا هذا صلنا لك سيوه ده هوش الله مش واحد أبا هاي خد عدو مساجد كو أبي يا لا كويس كسوغا يا محاكو دعي بكثرو يا حلو صوت داعي يا مو اقو امان راضي هاد ديران راضينا يا وابحايا اضوغا راضينا يا وليك اسم صوت داعي جرى قددي سبرونتو مساجم كسوت داعي جريني هاد دعم بحايا سلام ها سلام استغفر الله لك سلام عليكم ها اه واكو سلام واكو قبضنطة ها نبضي اسمت بفيرنا نبضو ما جرتا نبضو ما جرتا حتى جرتك هبعدنا ايه ان حان فيك سنتو كيم وحو كيمة مالا بلغة حي ايه ان اضوغا ميس عرق تيري لا هي جنة ده كبول اضوغا ميس عرق تيري انا قابيها ها او ميس عرق تيم ورا ما لنك تبس لجونا قابيها والله ما لنك استميس اكفر دي ايه وعم وحما خوش هيك أبي يا ها وحي إيش هيك ما جرتو حونا لقوي هاي لقوي الله هيك قوي ور لقوي الله هيك قوي أبي نحاول نكاري روح عن خالة يتوكيب هركا نكار فير أبي ونكار يا هاي مرضا بأتي ما بقولك الصوبة وتاي شكرا آد ياد بمركاسي يا بول هدي تا يا أنا كنا فينا ود عبد الله سحبت سي أي هاين وأي وأي أيان مركا وقصو قاضني ود عبد الله من كان إلى فريان وكان على سوق مركا أداء دي سيوات ود عبد الله شكرا آد بي يا بول هدي حقي بركا لقسمي صعد أنا ويدي سبب ما وأركيس ماشى لقسمي ودي سواك هرمو قط تلك الصومالي أي أهل وأنا تقين وما داس أدوجير ده وح إلى متى ليسنا وما الصومالي هذا أنا نكلكم ما جري وصح واحد انتنا الله نحرسته انت نولنا الله نحرسته طب ما انت ان الله نحرسته أنت هراء وشيك سؤال على وضع الشيك مركا دا وضع السلام عليكم ورحمة الله انت وشدينان معانك بضان ايو اندهينان ايو قصر كايدن كدح موغضة ايو حوغة ايدت كشيبة ايو افقال كلاقات كيرير ايو دولك قصر كا ايو كاللايابان ايو لمانتين يريو ويبا يادين كو اسكو دوبان وحان ادكي قتقينا سيدايو قليو وبالله يتوفر ادبا قفر على